Hayrahan qadada winti hayrahan hayrahan Ilyas ega sburu geesu lay gees na ala abe ya wana geesare na uniga geesare inaan geesa la yahay in idinkun dabadiina geesa ku rakibi waaye caawa lotes caawa qadadiina lotes soo dhawaada asalaamu calaykum waraxmatullaahi aan faarasti rumaad ahayn guuleydu mitideedu faarasti waad ugu dambaysaa guuleydu guuleyda waa laga horreeyey waa lagaa soo horreeyey guuleydu waa lagaa soo horreeyey mustafa mustafa la barshan galay mustafa la barshan tuu galaa aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa la soo dhawaado reer somaliland boqortooyo meel kasta aad joogtiin dhammaantiin salaam qaaliyana hawada idin soo marinaya qadaadi weyntiibaa marka waxbay ka qaadi waayeen ilanjada af soomaaliya yaqaana maaha dad ilaahay af soomaaliya bare maaha af soomaaliga way ka aradan yihiin gabay ma tirin yaqaanaan hees ma yaqaanaan af soomaali caadi way yaqaanaan ma jirto waxay soo qaateen sawiradeeda geesa u soo yeeleen geesu geesu sawiradeeda geesa u yeelan bay soo qaateen qadaadiina waa kan Ilyas egas burco waa kan Ilyas egas burco waa kan adi dareerkii waa kan macalinkiini weynaa waa kan macalinkii weynaa waa kan macalinkii weynaa ama geesa ii yeela ama naasa ii yeela anu nin nin diiniye meeyi wallaahi nin diiniye billaah idinma diiniye facebook as tabaca rartay inaad daw tagteen si facebook aniga ii kiin qabanaya daniga facebook ripos arabo yaa rabo yaa rabo yaa rabo yaa rabo yaa Ilyas kas bro ripos arabo yaa buuca alisbay kas oo garad mucho garad alisbay motherfuckers I don't like bird bitches. I'm Ilyas Egas bro. Not duriyadana, duriyada saahib. Al-Bukurtuyu. And wala Facebook ba uxiki qaadin, wala idinka yarrikina mela arrayan dani uxiki qaadin. Ilyas Egas bro, Ilyas Egas bro uxiki saahib. Wadayarka uwi. Ya. Rekki marga uxiki qaadin, wahi med dumari sotirtin, dumari. Ilyas Egas bro uxiki saahib yala. Alusbaye kasoo gaaray kan qof naga qabtay malamiya alusbaye wayadin abaad ka xunxuna ruux abaad xuma ni warto xuna abaad xuma waa keligii bisii kicin kar leeyin waa keligii qadadu waa intro boqol iyo tobay leeyin boqol iyo tobay qadadu waa intro leeyin ma abaadna darna ku ma abaadna duriyad baan ma abaadna duriyad du ma abaadto dad abaadna ma duriyad soo dhawaada dhamaantii ala soo dhawaada waayo ninka ragga af soomaali markaad wuxuu kaba qaadi weydii laba xaalad la galaa laba xaalad galaan dee qadaad weyntu waa inay sawirkaaga qaataan ay soo badbadelaan waa inay naasay futay wax oo sameeyaan iyo geesay wax soo yeelan ama waa inay xaaskaaga iyo familygaaga caayaan ama hooyada iyo familygaaga ay caayaan familygaaga way caayeen way aflagaadeen laakiin waxba ma noqonayaan ugu ama geesay soo sameeya ama waxaad doontiin erada sameeya laakiin qadaad weyn waa qadaad weyn qadaad weyn is qadaad weyn qadaad weyn beti magacaad ka siixan laadin magacaad ka siixan laadin laakiin imigaad ku dhaaranaya wallahi wa billahi wa tallahi qadaad weyn beti war ugu dhaarta dadku waa laba waa duriyadii qadaad weyn somali people waa duriyadii qadaad weyn waa somalidu waa laba waa duriya al duriya ilaahay duriyad ka dhigay meel kasta meesha doonaan dadagan iyo qadaad weyn wa qadaad weyn iyo duriyad gafur culus iyo qadaad weyn iyo duriyo weyn dadku labaasi dadku dooqra baxaan yah macal baa ku taala wax dad maaha dad dinte weeye dad dinte weeye aan af soomaali garanayn oo af soomaaliga aad ku buufinaysi weeye af soomaaliga aan anigu buufiyaa af soomaaliga aan ku karbaashaa runtaan ka hadlaa wacda qadaad weyn anii markii igu horeysay dadkan qadaad weynta burcan ku arkay inuu burco burcan ku arkay mid suulahaya timiisa taaga siin timiisa taaga siin maan ku arkay burco ruuxan waa haybaan ku suuliga door fadhiya suuliga kareenaya waxa lagu dhigay qadaad weyn waa faarast markii igu horeysay qadaad weyn daar ku weeyay suuliyad kareysan qashinkaad gurtaan dad dintay baad ka tiin Soomaaliland yari agtaydaba ari agtayda waxaad ka tiin dad dintay baad ka tiin because ni qashinka iyo suuliga ku raayay suuliga xaaray suuliga lacag la ka qaadaya inuu aniga dilasinaado ma sinin
duriyadu ma geeydo suuli inay hor fadhiiso tirada caarama dhuus kulle waaye xaarama dhuus kulle waaye abowe abow xaarama dhuus ama kulle waaye waa idinka weye waa daqdaad weyne ya dadka caruurta yararda ku dawarsadee labaatan labaatanka caruurta dhalaa ee dhabarka de kuwa sitecta caloosha de ku sidatan caruurta yarar sida dadan yarada baad dawarsataan hargeysaiyo burco idigoo 500 caruur sita caruurtaad maxaa kala karaysataan caruurta yaryar baad qadaad weyn ay kala karaysataan itaa gawaadhida wallaahi gawaadhida enjiidha gaadhay hargeysa ya markaas aad human being isku haysataan caadi iyo bilaadan caadi aad markaad ceer isku haysataan aan soomaali maradu kaga badinay xadkaygii baan adkaysanay dadkiina bay argeysa ku baadilayna quxuntiya maalinkasta qofkan doona waxaan doonaa ku samayna ama waan xidhnaa ama dhubo ama waan dhubaaxnaa wax alaala waxaan doonaa ku samayna waan idin baadilay xad baan kaga xidhanay dhulkaygii xad baa in xad baan ugu xidhnay askar baa joogtaa ciidan baa jooga ma soo geli kartiin qofkiina argeysa soo galaya wallaahi oo billaahi oo tallaahi ilaahay oo cadaab adan been sheegayo qadaad weynay hargeysa marka soo galaysiin ama gaadhi ku soo galo ama gaadhi ku soo galo ama lagu soo galo ama soo lugee hargeysa marka soo galaysiin hargeysa laba sabab bay leedahay laba ay leedahay minna halay ku taalaa minna wataa kare laga baxo dibiilay ee laga baxo waa la idin baadaa waa la idin bahdilaa naasa hadhu kale la dhaca naasa hadhu kale la dhaca ba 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 wallah waa la idin bahdilaa waxa la idin tusaadaa in dal aydun lahayn inaad galaysiin balan dal aydun lahayn inaad galaysiin wallah dumarkeena dumar baa baada dumarkana dumar baa baada raggana rag baa baada geli hulumbeeya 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 walaad hulumbeeya agtayda dameer baad ka tihin agtayda dameer baad ka tihin dameer baad ka tihin deqaad weyn hari hari agtayda laakiin sawir yar aad meelahan la soo carartiin marna geesa u yeeshiin marna naasa daw soo yeeshiin waaweyn daw soo yeeshiin anigu nin waxaa idinku daynaya mey waxaa idinku daynaya wallahi nin idinku daynaya billaah ilaa intan godka galayaan dawadan saaraanaya ilaa intan godka galaya qadaad weynay akhlaaq xumadiina akhlaaq xumadiina yes iyo sharaf xumadiina dadka aan dadka ummada soomaaliyeed ee wanbaraya wallahi wanbaraya dadkiina wallahi dhaqankiina xun ummada soomaaliyeed ay kula dhex jirtay iyo dhuusadiina iyo dhuusa qarbuunkiina dadka furuulaysay ee dhafuru qiiq la yaab waa in baraya walaal qadaad weyn dadka caalamka dhan baan baraya caalamka dhan baan baraya inaad tiin dadka caalamka ugu dhaqanka xun leh dadka caalamka ugu dhaqanka xun leh baad dabadana shaydaan baad kaga jiray dabada shaydaan baad kaga jiray abu abu shakh shakh wareejiyo aan isbay baba baba shakh wareejiyo aan isbay yaal hey maati maati dad baa isboodaysa ayga iyo idinku smid baad aniga ayga ayga dhoogs dhoog dhoog ma taqaanaan dhoog iyo idinku dee smid baad dhoog iyo idinku dee smid baad aniga agtayda ayga iyo idinku dee smid baad reer Soomaaliland oo hore ayaan idinku sheegay anoo hore ayaan idinku sheegay waxa idinku wuri hadaad hadaad weysa qabtid eeg dhageysta hadaad weysa qabtid baad mijaaj ku sii socotid oo qof qadaad weyna kaasoo horbaxo oo ku salaamo salaadaas sax ma dib u noqo gurigaaga dib ugu noqo soo weysweyso soo maydho mijaajdiga markaa tag daayir ma hadalka dadkanu daayir ma yeedin salaamin markay salaamin aad dhexda iska fogeeyo yeeyeey bro bro sorry sorry hello hello way saaga dhowrano abowno abow abow way saaga dhowrano ilaahay baa qadaad weyn ka dhigay ana ilaahay baa duriyad naga dhigay ilaahay baa naga dhigay duriyad inaga idinka ilaahay baa qadaad weyn ka dhigay isbaacuna isbaacuna yaa ma dhafo rqiq la yaa wariyana wariyana farqiq la yaa simi waxa sa istaba arri mugd alisbaay alisbaa alisbaa yaa saga subaxay anaga qabanaya alisbaa yaa saga subaxo ee anaga qabanaya diray saga subaxo talo ma u sameeyna geesi geesi ma sameeyna wana geesi aad ku deeniya naasa u sameeyna oo naasa doon ma naasa ku deeniya wax alxana wax aad wallahi la idin deeniya idima deeniya ilaa inta dalkayga iyo dadkayga iyo shacabkayga aad ka hadhaysiin aad halkaa dagaystaagaysiin doofaar iyo doofaartu dhashay aad dadkayga aad ka dabaadhaysiin aad deedoonaysiin Soomaaliland waa dal jira duriyadu waa dal caadiya aad dhuusada iyo qaylada aad naga dagaysiin wallahi idin diinay wallahi idima diinay wallah wallahi idin diinay aniga abbaay dagaal buu galay gori buu qaatay dalku idinka saara maxaana markaa anagii diiday af Soomaali buu iga baahan yahay dalkayga
af Soomaali ma dalka waniga baahin af Soomaali ma waniga dalka igu baahin af Soomaali marka ma dalkayga eemel ku difaacin dalkayga waniga Soomaali igu baahin anigu sidii nama ay ku weynaan dawaradad ee dhawda kan ma aray dugbigro u leeyahay maada fakarka waraad u dhawda waraad guri mare dabacsan wadinka arkay ingiraasiyada dhawda mid yaro kale oo deeqa kadheero leeyahay deeqa kadheero gashiida istaqo walaay bilaa ka ma hagaysa haga ma hayada kadheero ruux la dhaadheera gashiita ta gashiito you know gashiito gashiito ma taqaan horta wariyada deeqa kadheero gashiita ado gashiita iyo ilkaaw sandaba ka horeeya madalka soo fadhiisan ee bilaadig ado gashiita wey madalka ka soo fadhiisan haga ma shamaana walaalay ana misliya si kasbro hore ayay igu soo celiyay boqol jeer baan igu soo celiyay anuu Berlin baan deganahay wadanka Jarmalka aan deganahay gaar ahaan Berlin baan deganahay Berlin qofka igu imarayo aniga igu faalay naasaan u roodayaa wallahi inta labada lugood qabto labada lugood saayta ku qabto baan madax dhug roodayaa wallahi I'm crazy man labada lugood madax roodayaa wallahi dhulka wallahi laamiga ay Soomaali waxa buu da Berlin oo joogta Soomaali Berlin qadadeen way joogan Berlin maxay igu imay aniga nebe weligay imay iman karaan weligay inta noolahay inta noolay lagu jirtaa soconayo wallahi inay iman kareen inta noolay aan soconayo ayno lagu jirto eenimay iman karaan laakiin sidii inaad dalgas kala xarro sawirada deeran guleeyeen qaata oo marna geesad ero sameeyaa marana ero sameeyaa because of Somali demetrani af Somali demetrani af Somali ragga dadka barawaa anaga af Somali ga dadka barawaa anaga ay from bro saaxib dadka Soomaaliga barawaaniga laakiin adigu Soomaali ee ma garanayso inta deynta yaraad aad oran lahayd baad sawirkaygi soo qaadanaysaa oo leeyahay duwa kaaliya si kasbur u waka maxaad been ka sheegay Soomaali leey soo galay baad ka hortaagan baa geysan lahayn ba mada fakar iyo imiga ka hortaagan iyo geysan ma lihi haye dadka beenta u sheegaysay meeyey saaliya si kasbur aad daw xirtaa saal u xirtaa waa kan wan ka hortaagan ayay u raa dadka maxaad u sheegay markaa ilka casow kaalay ilka casow waxa tiri khaniis baatay soo kaalay weeye life ta kaalay ilka casow arr waan ku soo qabtay ma wada doodayna bal kaalay ilaahdu hadaan ninta yaddo ta wad arr taas markaa ilka casow waxay ku tusaysaa anigu inaan ka ragnimo badan ahay aan in kaana Soomaali badan ahay adiga yahay weegis mid bad halka fariiso naasaha samurada la dhaca ee sidoo dumar laakin ragii waa markaa hadlayaa inta soo istaagay hada fakriyo ftadaada uu iskaro sheeg aas iskaro ruuf taasa balgaas ka fadhi bartaasa murda naasa la dhaa because in raga mati hadaan in raga tahay kamarada soo qabso kaale ila duug ilma doodi kris hayo waan hura ya qadaad weyn walaahi in diin walaa qadaad weyn ilma diin kimo meel balga turay xamra joog jirteeno xamra abow joog jirteeno wiilay xamri ma geeyay laasan siraadana qaraaysa maalaysa 1500 qof ee ku dhumaan yar ma aheen aniga saanta yar ee beetooyinka aad ku haysatina walaayada dumarkiini baad aniga saanta yar ee beetooyinka aad ku haysataa abow xamra joog jirteeno xamartu meeshan meen hablaagi markuu yimid madaxweynaha Kenya in huru Kenyaati markuu Kenya yimid 200 hablaad aad u sii diyaarisay fitada ay u jeediyeen madaxweynaha dalka Kenya mu ahayn aftada dowrxay wadagamadan deegaan ku haysto dhaqamadan ku haysta kamid tahay kulay war Soomaali weyn nin Kenyaati oo la mid ah hableen iyo u jeedin fitada aan u rixin abow ka baxno waxaan dowladu waya abow waxaan horumarayna gaarano nabad iyo nolol ninkii diidan oo dilaac abow hada fakar hablihi Soomaaliyeed sharafta iyo qiimaha laha ayaa ninkii yaa tii dawsi jeedis markaas ay gabigooda wadsta ay ku ruuxeen haata kaba ma soo xidhin hablu markay niitinaya naftar ruuxayaan ma kaba soo xidhin dijasi wana aabayse anuu ma gayo waxa anuu ma gayo hablahaygana wallahi wa billahi wa tallahi nin ajnabiya ilaaha mu hada madaxweynaha adduunka ku sareeya adduu hargeysay ma dowlahay inuu jeedinayo ma jeedinayo amftada daas way
I call them Qadaadweyn. Because we are going to tell you, you are come from Zimbabwe, Cameroon, Chad. I don't know what to say. I don't know what to say. I don't know what to say. Because we are going to tell you, we are going to tell you, we are going to tell you. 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 Isogo. Okay, kala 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 isogo baye. Kala isogo baye, kala kala. Isogo baye burisi, isogo baye burisi. Qabo wariya. Damar iyo damar qabo. Maxadna asaga marti. Allah arraysa. Wa ku arragii. Aad weyn ma aragta. You see? You see? Ilyas iga soo ruuxad magar kan deesaas u arro. Marka la iftiir kan ka war. Marka aad iyo arkan deega soo baana bal ka war. Marka aan la faahfaahin ka soo rubaxan barta ka warramay idinku Ilaahay idinku beeri. Ee. Kamar duu qabsaday naasu ku qabtay dib u arar. Taa soo kordhisay markaan gooriya. Waxana soo kordhisay waa nooc ma. Mana naasi waa uu leeyahay marka marka aad dadka dadusays. Naala ku dhaaf. Waa aad baan ku saamayaa aad baan ku saamayaa oo raxay qiyaaliga in aadeer aad baan ku saamayaa anuu mar khaatan haysta mar khaatigeena waa ninka sitay weeye oo raxleen de qiyaaliga Ilaahay uu cadee oo saddex arur aan dhalay Ilaahay uu ka qa ninka gurigiisa ninka dadweyn ku dhig oo hawiye u libe wallahi wa billahi wa tallah la la dhacay wallah oo ka migleef ku jiray hadaan been sheegayo ilaahay ay cadaabo cadaabta ay ku fageeyo jannada ay geeyo ka sadda arruna dhalay dadka arruna ilaahay qaad laad la dhacay wallah inta laad la dhacay oo cadaabadii ugu waliba ee ninka suudi arigaas ee iskide ay wallahi ma wallah ay qadaadweyne marka halka iska dhacay arra barta iska dhacay arra halka iska dhacay arra idinku barta iska dhacay arra halka iska dhacay arra waa magaalo la yiraahdo weeye Frankfurt bay ku taalaa waliba waxa u dhowday magaalo la yiraahdo dhowday distuga waa la kaar suu bilaad tan markay ku taalaa arbaad la arreys adoo wiilada aanadu way ku wasaday kamarada dacaa in aad isku qabo hadla arreys halo bii koofiyad aray ilgaasiga war bii koofiyad halo soo yidhaan ilgaasiga isbuucay bii koofiyad war heerde moqoday south africa chultirati wa alaykum assalam moqoliya south africa lagu gubaati moqoliya south africa lagu gubaati lagu yiri waxaan sameeyay kala chulta wa arwa waxaan xusanay ka waxaan ka sidanay xilaash aan magaalada hargeysa soo baxsan saaxiga war kamu soo baxsan magaalada hargeysa dad hargeysa ka yimaa uma ka be sadu eegtiin ee gaad leedin hargeysa konnim gaad hargeysa ee noo eedeenaysa xilaash شيخ لا يا شيخ صوفي هو صوب حصلته حاجه كدبيبيه مدح على سيتك كريم غران وار درول ديلا يا سيدت كي ما دي له وريقه نو ويرو شي ديبني يا دماغه وايستا شي با ديبني سايو يو غوغراده انا تغرودو نعاد القوداه ني شي ديو غوغراده ديبني سو داف كي ميرد وين هاي تيس بودي يا ميرد وين تاتك الدق هذو انت وي تاتك الدق هذو انت وي واه اسمعي صودان raje botoyinka yibiye eta raje botoyinka yibiye iyo kooshiliyada iyo nigisaanta waxyaabo ka xisoonada dhaqanka xuluna mar nimba bruuber ka yimi bruuber ku ka yimi hargeysa yimi hargeysa hargeysa markuu yimi wuxuu arkay qadaad weynti oo inta kaariyo saareen nigisaan iyo kooshiliyan iyo balaayo yibiye waa oo habliina ka naqaysanayaan habliina ka naqaysanayaan buu arkay marka reer buu ahaa
بربو انتو قاضي انتو عدل كقوي عدل انتو بلك قوي ولا غرفت مك فارنك معاك قد سالي وليو اروح عن مرسان بيور الوح فراد دي افلت راك دري قوقرد نقسان كوشي روح عن مرسان يبين ايه اقول راد انا قبرو عاك انك هو حالي وحال وايسان انك هو حالي يبين ننتي ننتي من وايسان ناو نعضل نعضل اقصو عنا يسوى نعضل نعضل باك اقصو عنا يسوى والله انك هكذا فردية افرتن دروعو كلاكان ايا افرتن نقس افرتن انك قرد ورو نقص نعضل قول عليك فرح هو مرقاسة انت لبا كرسيطة سواق عاتمة سواق فريستين انت لبا كرسيطة سواق عاتمة سواق فريستين سي مردوين هايستان دي مردوين وار تمرت ايبية تمرت ايعانا ايبية تمرت ايعانا ايبية تمرت ايعانا كبرا كبضا تمرت ايعانا كبيعا إلا عاودا الميلان باضا داكورنا سوال على سكوية كوشيني كان مخاير هذا يا ولا مكوين لي ولا عندك سيارة ولا نمبر كيدو نمبر كاكو ويمسا روح على مقرا روح على صورة غرحمه وح دمر وشغ دمر وي سبحانك يا عظيم ما عصوا شق الدمر ويجي وشق الدمر وعلى ما قالوا عليا بقرأ وعصنا بقرأ براد بني سلام يا ملك استوى جوتين وين سلام يا دت كاجرير ملا عري ما ذفكر كا أنا في سومالي جابون مركنا في سومالي جن كرباشي أنكو بدلي ميت بقى أن ملك توري سورة ده يرر قادنا يا ملا على جيسولي ورامي جيسيس وسمية أما الناس إيه وسمية وح الله عليه وحدني كدايزين بج أنا وحنا هاي بنا هاي يا سكس برا بنا هاي نكار رونتا نكار رونتا كارلي هاي نكار رونتا كارلي يا بنارو يا في سومالي جنب براي إذن كل واحد جرب قارة البيتون كي يكون شليه ده ينقصان تي واحد يبني يه مريدة وين هاي هي دين كل تين دي والله بقرتو يو ملك استوى تشوفين وين سلام يا إن أبو أنا ده ما تايسر يوسف بالكارة أنا قصو قبته وتايس هو كاري فرماش هذا كوس هارن ده بروفايل هار فرماش هذه هار فرماش شو بعو عو أي بند كذي جاي والله أي بند كذي جاي هذا شيء وليه أرك مرة دخوا أرك مرة دخوا من أسبوع هار تبا وش من أسبوع جديد سلطان كده كأسبوع جديد كان ستب العبدنا اللي يبين عبد الحكيم كل ما قاعد نبي سيت لكن رجبتي هذا أنا رجعت هيدك مرة غوا إن عبد الحكيم هو ما قاعد نقول استأجرنا فوت شيءنا لكن هذا أنا ناقه هين بره مرة غوا ويرد وهو غير هذا أنا ناقه هين هذي كلامنا وبلغ بمصاري ولا هي يجي ويجوا نوبم بلغ صاري إيه وش وسكت داي إيتريا وقعدوا أنت لبادي وسكت داي سه إيتريا وش وسكت قوي وش معويس وسكت قوي معويس وسكت قوي warniga suldaanka ma soo qabanayo niga suldaanka ma soo qabanayo niga daa waxan dad ma hayo waxan dad ma hadan iyo ruux dad ma hayo arahmatu ee arahmatu suldaan ma maglaysa aadiyad baa ku maglaya ee arahmatu suldaan aadiyad baa suldaan fiicanay in iyo ragana saysay in mar rageeso sasamayn mar naaso ariga maad kale ee libax ragan aad baan isku haysan waa loo baahay oo rag waa loo baahay inay isqabtaan rag waa loo baahay inay isqabtaan habuu inaga reeban habuu meel kasta oo joogan abla Soomaaliyeed inaga sharaf iyo karaamayn u haynaa laakiin ragan waxaan isku haynaa yaa uu xaq aan ku taageeray xaq war dalkaygu sida ma aha war dalkaygu ma xumo war dalkaygu waa caynka xaq aan ku taageeray arigu ma waan dareemi karaa iyagu baday inta xumaan iyo sawir iyo balaay inta ka faafinayaan moogti good ah jaba ku dhaydu jaba ku dhaydu quraan ma iyo jaba wasraada doon baaray moogti ha halka waxaan ka salaamayaa abdiqani abwaankaanaad ka salaamayaa abdiqani xaj october aad yaad baan u salaamayaa waan abdiqani xaj october aad u salaamayaa dhamaan asxaabta daawanaysan aad baan u salaamayna nimankan de aad baas ku haysano walo baahay ina moogti inaad hubka garido ha walo baahay waay ragan waa bilaadagan waliba dadka ku dhaqan xulle waxa weeye waa dad gooniya een waxa weeye salaay abdimaalig wadaarkay samay abdimaalig musaacur doon wadaarkay si weenaanay oo dabac arri dabcan ha maanta abdimaalig way caayay anuu cali abdimaalig abbo abdimaalig waan xun waaya lisbaaye dad ma waxaan boosay xulayay maskaxdu ay madowaad
ما أنت رأيي قامان يدب دبرنا قاية. ما يكون لي واحد دب إن برشاد هنا كل لي إن ونعكسن هي إن حمبا ولا ذي موقتي. صح. ده تاني قاعد ولا مركز تاني نقول إنت حمبا نكسر كنا. ما يبلشادو كل لي برشاد استعبا إن حن هي ونعكسن بوا ولا ذا هاي مركز تاني تحمبا نكسر كنا. وين كسر كنا وين كسر كنا. dad kan laakin waxa la yiraahdaa dad xumada ka daayay dad intada Soomaaliland wa dad tashaday dad horo maray dad xitaa iyaku wali ma arkay heesay noo qaadayaan oo amaan oo horumarkeena ma jirtay inagu waan qaadna ila tamar ku qara ku dhacay waxa la digaa gees heesay qaadin hees macaan oo sameeyro tiraanya ma harto in inta badanka wax cayda ama Soomaaliland aad ka u cayda wa inta aan soo dhaafin muqdisho iyo hareeraheeda good and do for me dayma kaaru sakiyahan hargeysaan ka yimi aan ku dhashay inta ku soo leekaday walaa 12 sano ugu dambeeyay aan ka maqnaa dadana hargeysa marka tagto in waqtiyadii anigu aan joogay da konfurtana dagaalada aadka waxna ka socdeen de char bayna la hayeen hargeysa way deganaayeen habeenkii xilligay doonaan bay mari jireen meeshii doonaan bay mari jireen meeshii doonaan bay fariisteen jireen daacid wax oran jirtay halka ka timaadeen iyo halka ka soo in guurteen iyo ta waxay hayaan bulsho kamida bulshada in la gubey in la gubey sida soo dhaqay lagu gubada lagu gubey aan la dadkii dabcan marka waqtiga arkay de Soomaaliland ay hoyga u noqotay qaar kood ilaa maanta ay u tahay hoyga ee Deburcay iyo Hargeysa iyo Boorama iyo meel walba degan dadka marka la sheekaysato dadka waa dad xaqiiqda arkay ma ogtay iyo waxa Soomaaliland yaalay iyo sida ummadu u horumartay sax laakiin bukeedo inta yare meelahan markasta ka caytanta waa inta yare ee aan soo dhaafin xamar iyo de gobolada iyo aan dhinaca uga dhacay siraad keenay kala daa ka soo dhamaan wali diweey boos haa ee masraxdina wali kaga qufulanta yuun Soomaali ba jirta Soomaali jirta ma jirto nin kastaaba meeshii soo ootay oo meeshii samaynta dawladda good oo maanta dawadiga arkay comfort lefteeda waxa isku kala haystaan boqolal bay isku haystaan in maamul goboleedyo tii boqolay ka tur maamul goboleed bay leeyeen oo aan wax ma kala qaanaba ani markan Puntland tamarayaan ka hadaaba waxa kale aad galaysa dalacaad galaysa dalacaad oo jubbaland ka dhallaan in Fosterland nin wadalaan bad la socolaysa wadalaan balaay galaysa haa markan waxa Puntland lefteeda Puntland lefteeda markay interest year ka waayaan dawladda sare ee ama farmaajo hoggaamiyaha mid ka horeeyay haa hoggaamiye markay interest yaro iyaga ku saabsan ay ka waayaan isla markiiba way mucaaridaan oo waxay yiraahdaan anagu ma taabacsaneen sidan laakiin saasay tahay dana qolada comfort marna ma yiraahdaan Puntland ba in nadiidan oo maamulkii guud ee Soomaaliya diidan hadda markay taada timaadana labada dhinac bay soo wada eegayaan moobti sax marka iyaga laftoodu waxyaabo badan oo ay isku saas kugu dhex qurbadeen ba jira waxyaabo badan ba jiro ay ku qaldan yihiin ninkan miga farmaajo leh hadda ma deemo wa taageersana farmaajo wa taageersan heestabayaa iyo wa taageersan iyo marayaan bis cid ka wada taageersan demajo cid ka wada taageersan demajo dabcan ha heestabayaana waxa ku taageerayaan waa qabyaalad al-isbaay wa darood marabaan dowlad marabaan wa intaas ku taageersan isaga wa heestabayaa marka mushkilad jirta marnaba meeshii noo waa madam nin reer geysaa tahay 10 sano ugu dambeeyay qurbaha joogta laakiin deynta hore dalkii baa joogta okay dadka markay guriyaha markay la qadeeyo la saxiixdo dadka guriyaha soo qaraa waayo mar heer Soomaaliya mise reer Soomaaliland baa geeyay joogay ka dhacday wasiir hadoo runtii sheegay wallahi in yahay harto in inagoon cid la caayay mid ee ummada dib badan baa soo maray runta ka hadlayna waxa ii baan tusaynaa oo war xama ah horto aan hadalka waan soo wataa hadalka afkaydii gelisay waan soo wataa laakiin in kulli anigu waxaan ku garaacsaday de aad bay horto qoyd oo joogan marka eegto salaam imika inay joogan iyo inay ka tageen aanan ogaan karin xagee qabalayna bal ka taabayna afkaydii wasaa Hargeysa Hargeysada xaafada dhabay lahaayeen waliba in dadka comfort siifo ka yimi deqaaraan xitaa afkooda baa af Soomaaliga ku hadlayaan aanad fahmayn baa jira good
طبعاً آد بوجهن إن أما هرقال لها النقضة أمس كتبت أصحاب هذا هالنقطة ده سوق لن أو حال ويبيع أمام عوسا هالنقطة بكورة ذا هذا سوق قبل هاي رنتينا وحي هاي ده ده إسكام مساكين إسكام جنع صدق ده يوم كذا كلا صباحا عدنا عن الله هذا ده بشه ده كم ده وحاسا ما في بحرنا ميل فوق حتى مقارن ميل فوق ده مقارن أنحتى بالشدة يكون ده نولي مرك قفز خفصان قفك كلا إسلام تبغى تذا مرة إسلام سواء نينك محد كله إذا سكتك إن مركا أنا ورت نيمان باي سايسان نيمان باي سايسان تقال له كتير تا إن أنا هو فكر كده مثلا واحد تهاي دتكي إن أقول نحن نولا أما برعك نولا أما إن هرجيسة نولا أما بورا مكن نولا قار قار كود كرعسية له هو سهستين تد كاسي واتد حقيقي أق قار كود واحد كوي مادن أديك هو تنكا أجي بربرسية هاي adigo dagaal ka soo noqday oo iyaga laftooduna ay dagaal ka soo yaceen kuwa laftoodu waxay noqdeen bulshadii kamid ka dhex shaqeysta xaqiiqdi kula og wixii wadankani soo maray og in dadka noocaas marka dadka badana meelahan ka caytama ma aha ha kuwa meelahan ka caytama oo qaar waxay intu dhex fadhiyo aan dhinacna uga bin in aan xitaa laga yaabo inaanu de wadamada jaarka ama Kenya ama Ethiopia ama Djibouti ama Sudan wadamada geeska Afrika aan waligaa xitaa arag laakiin muqdisho iyo hareeraheeda uu deed dhex jooga sax qarkood xitaa laga yaabaa inaanay qarkood de internetka labadii sanaa fartii sanaa ugu dambeeyay ay helen good way waxaan ku weydiisay shaqaalaha ka daan waxaan rabaa waxaan inaad runga jawaabtiin anigu kuma leeyahay sakiyo dad maag ama dad ay ama dad aflagaad ee dokumeli سؤالهم كوديني يوم هذي أي أقول لهم ترى إلى دلائل جوجي لهاي كتشوا أوكي هرجيسة ما قال هرجيسة اللي راهو عقية على سوليا الفربدان بقية صوما سوليا بقية على جراسية وتطفرتين وجراسية وتطفر قوة مرادة عليه عصو استعمالان سوليا شادت كهيا وايو ما دت كسومري لام باما نقدر دوبانته أما إيسا أما سمرون أما إيسا أما ورسينجيل ما دت كاسام مسوطة كرايد نقص قاعي نيو إن أرتو وحنا وحويان شقة وحنا وحويان شقة وحنا وانين مهارات دي فرتاي أو يسوق ده بس نسكي سمعنا يا وحنا وقفوا شقينا يا إن يعني ويش لأن ده تد بدل إن جل لفتين إن جم إذا أدي نن لبعتن حمامو شقيان تو لكن شقاليه مركو وياه شغاله مركو وايد ده وحوش شقينا يقف إن ده سوق حي أو كونفوك يمي أما إسكت نسبريته أبسلوت وكا أبسلوت وكا كلمة دكارة وكا نين جرحات يسوي سوري ورفة ديار جيزة مجرو ولا عك ورريا نين والله مجرو نين يسوي قارة مجرو ما هي أرت لا سو إيه أنا وني أو أرت الرجاء وايد سايس لكن مركي كلاين إساق إن برجان لا مركي كلاين دم برجان لا هذا هو يطلع ولا شاف ما يغيران بس عشان كويدي ولا وما صما دبعا ما هي إني أرتو ما كان ما يبلغته هاي برجان لا كل مرة أشيق له كلاين برجان لا هو وضع غيران وأفلقادو عن كده وسوري
marka walaalayn taana kaaga yara jawaab horto in ka gabanay ka baxay ma runtii wana faraag saarna in atu kelmada si aad u soo noqnoqoto deha kelmada inta ila yara fiirso kelmada marka la aad u soo noqnoqoto yes waxyaabaha ugu badan ee ay markasta soo hal qabsadaan waxa weeyaan marqaalnaan wa kelmada asraa sifiya soo kusoo kelmadaasi marqaalnaan waxay maqleen uu qoyiga aad baa laga qeylaa haye miyadi maqleysa sifiya aan baa ku maqleya soo kelmada way ku dhageen uu laakiin markaad maanta taa isku wada darto Soomaali oo dhan markaad isku wada darto de guri wali aad guri u sii eegto guri aan qof ama saddex ama laba qof oo qeylaa joogin ma jirto ama qoyiga ahaado ama Djibouti ahaado ama ahaado in NFD ahaado ama kale khashaada ahaado guri aan qof qeylaa Soomaali ah oo Soomaali ah sakiyo taawadi ku raacday Soomaali meel kasto ay joogan inay wada qeylaan oo inoo kaliya tacan waayay Soomaal laakiin yaraas laakiin wari isku mayn raacin in innaka dadka hargeysa jooga reer hargeysa nin isla qos u yahay hor fadhiyo waliga ma darag olaa ka urumay ma darag soo ma dimsa wada aragtay oo dadka u sheeg man aragtaa day break ha waka laakiin yaku waxba iska aaminsan yiin murqaan la iska aaminsan yiin murqaan nas maayo dhamo dhamo wada qaysha laakiin yaku waxba u sheeg in hargeysa jooga dadka haaraya in lacag ururiyaan dadka fitadooda ilaaliyaan war maanta cidna ma xaarin maanta laba qof xaaray maanta saddex qof xaaray dadka xaarkooda ilaaliya markaas inta yurub iyo mareega soo wada galaan dad caadi ah iskaga kan marqaanka ay u soo noqono in hargeysa marka joogto ama qoyiga marka joogto waxa lagu oranaya reer Djibouti waa dad markay marqaan iyo qaad noqoto number 1 sax in badan baad maqashay de marka hargeysa bulshe kale waxbay ka aaminsantay ha laakiin tansiyo leeyahay waxaan ka aaminsanay ma waa aaminsan yahay qaar ka badan Djibouti lagu cuno tan ma aaminsanay waxa weeye mar awal waxba dam awala imi kale wax la ka yaaba anuu mi ka mareenka dambatiin laakiin waxaan ka haystaa sawir guud baan ka haystaa mareenka inuu caankay iyo kale caankaas kale inta ka aaminsanay laakiin tan waa xaqiiqda dadka burca iyo hargeysa meel ka sadex jooga dadka suuliyada iyo meelaha qashinka ururiya inay iyaga yihiin taas waa xaqiiqda ana soo arkay inta dalkii daad tagaan ta qofki raba soo mid aan su'aal kugu soo yara noqdo in badana Ilyas agas burcahan ana imka asisaki han baan dhowr kelmado ku weydiinaya si bulshaduna ay u fahanto in Ilyas agas burcahan in aad iyo aad bariyahan dambe aad iyo aad waliba intii ugu dambeysay shan dii bilowday aad u dambeysay in caan waxaad ku noqotay dagaalka iyo kelmadda waliba qadaad weyn oo iminka afarta jihaba gaadhay iyo bulshada good in maxaad oran kartaa halkee bay kaala qaadeen ama halka ugu badan ee ay tahay dadkan iskaga timaadeen waa halkee nee anagu dadkan anigu shakhsi ahaan Ilyas ahaan Ilyas agas bur ahaan ama Ilyas Yasin Djibouti anagu waxba isku maayo dadka shakhsi ahaan waxba isku maayo markii igoo horeysay dadka horta anagu burcaan ka bay burcaan mara ka imiyo ko behadileen oo qorayo halka iska jooga oo quxuntiya oo dawarsada oo suuliyada qoda dadka dadan sharaf kale ayaan ka imiyo hindiyaan qabta hindiyaan ugu tagay baa iyo balaayo iska dhigay waan ka imiyo ruuskaan oo jaamacad lagu dira ruuska jaamacad marka lagu diray wixii qadaad weyn tu maarkay wixii uu marka sab Soomaaliland caayayo ma wadadka ifka ugu isaagu min cid kala ma waliba isaagu weyn cid kala ma haba idoorla zaabla balaayo markii waxa saan waxa waray ilmaha yar dem kaaf Soomaali fiican ma anaga sadda dadkaaga caayaya hooyooyinkaaga caayaya waa tuu jawaab runta u sheeg mid kale aanu macaayo ani wali ma aragtay aanu maagayo caayaya anigu wali jawaabaa
markayna soo maagaan bal u jawaabaan oo dalkaygu sida ma aha dadkayga ma sida ma aha طبعا هرتو ان بدن دكي waxa iskaga dhex khaldan qabiil isaaq la yiraahdo iyo maamul Soomaaliland la yiraahdo dawladda oo dawlad jirta ayaa dadkii iskaga dhex khaldan ha in Soomaaliya maanta cid ay tahayaan dawa dawlad Soomaaliland la yiraahdo dawlad bay saystaan in ay yiraahdaan dawlad Soomaaliland iyo Soomaaliya bay saystaan ha laakiin reer reer isaaq la yiraahdo cid ay tahayaan ma jirto صح waxa wanaagsan hortu inay sidaa u kala fahmaan inta ay leeyihiin in aniga lafteeda kelmadda idoor idoor in badan bay ugu soo noqnoqotay in kelmaddaana waxaan maqlay intii aan qurbaha waliba soo galay 5 sano 4 sano ugu dambeeyay baan aad u maqlay idoor ma taqaan hor idoor tuu macnaheeda ugu dere idoor kaan wax kaan loo aqaanaa ee bal macnahe anaga si kaan u qana bal macnahe hor idoor yaani tani waxaan ku fasiro idoor waa idoor iyo kale maadwaa idoori marka qaarkood laftoodu kelmadan oo isku odhanayaan una ma garanayaan ha idoori kelmadan macnaha adigu kelmadan macnaha caadi uma hoosiilaysid ragga waa iyadu ismaha isii aduna wax dhaxaatay hadaba ka yarbanay ka yarbanay ku nastay ana caadi usiinay waan ku nasanaya caawe idoor war ismaaciilay la dhagay fura dhagay idoor kelmadan idoor awaan baad hayday dadka idoor bixiyo awaan baad hayday Hargeysadii ma jirtay idinku geel wata geel iyo ar idinku wata bal Hargeysay ma jirtay har aguntaan la leegina dhigu ka daayo dhig go bila kaba markaas inta la idinka qaado geel iyo ariga dadka la idinka qaado bal idin siin jiray laba shaad iyo laba suwaal bal idin dhigi jiray iyo 2 kilo iyo 10 kora idoor ay way beddel idoor waraaga ku socota idoor ku socota idoorki kubi mariya keen jiray ee bal ku socona idoorki ee iyagu dad caalamka dadku xidhan ma yihiin ba caalamka dadku ma xidhneen ee horta dabcan awyaashin ba dabcan ma yihiin jaban bay igana jiraan jaban macawisa yaba ka jiraan wallahi wa billah idoor eeg idoor horta marka wa ii bedel wax wa ii bedel qofku waxa wanaagsan marka uu kelmadda leeyahay horta inuu macnaheeda fahmo ma wa garanayaan be ya taariikh ma wa garanayaan kelmaddiiba ma garanayaan ha idoor wa caynka war aw dhan jeer dhan wallahi maarta aw dhan bal kaga bedelan jiray ka war nigs aw dhan de soconaya aya nigs kaga bedelan jiray ay laba kabood iyo maro dhiye aw tiska tagi jiray meel maqal ay taa qaar dhay jiray buuri meel maqal buuri meel maqal qaar buuri laga jiray inta imaadeen Hargeysa ilaahayn war gaari oo gormo baxay gaari oo toob baxay buuri maran waa buuri ee laga rogay gaari gawaadida buurigooda marka laga rogay booyad bala saara marka buurigi meel bala dhigay buurigi wala deer saaray ragay dumar ragay dumar wala oo saaray de buurigi wada oo saaray wada la kiray lag balay qaato ninki kiray ee u sigeeti laba cashay buurigi saaray ee ma taasina way jirtaa oo Hargeysa ay ka dhacday suuq caana oo Hargeysa ku yaala ma jiro doqon muwaye la yiraa doqon ma way wallahi suuqaas inta ka dhacday yani taariikhaha ee bulshadu ay soo kala dhaxlayse xaqiiqda ah ee jira weeyaan dhacay waa taariikhaha qoran de ee bedelay taariikhda laga yiraa ninka buuri meel taagan inta laga kireeyo lacagta laga qaatay laga dhaqaajiyay waa taariikh dhacday de wallahi waa taariikh dhacday iblaa mid ma aqbalay inaan ka dhacay barbar gaari arkeen gaari wuligood gaari ma arkin Hargeysa imaadeen Hargeysa wakiin Ingiriis ku joogay marka gaar gowadhay Ingiriis ku watay way arkan way yaabe waxa sayra wariya he adoo gaalagu aruux dheeraya marka suugi waranu kan baaga lama yaabin wax la yaabin kulay ka toosh kala hor caymadaya toosh gaariga indhiisi ku toosh moodaya gaariga leedkiisi ku toosh moodaya adoo gaalagu ninka gaariga toosh ka dal hor arriya diga badii wallof aad badi salaamaya warsuldan waa si baxaya diwan tagaya waa ku salaamaya aad iyo aad waa ku salaamaya sikii adiga yeyay tabay sheeg aad baan ku salaamaya khair badan baan ku rajaynayaa insha Allah waxaan sawad xidhiidhina hayo walaalkay sikii aad iyo aad baan ku salaamaya nabad gelyo walaal habeen ku mahad walaal waayo walaal aad baan ku salaamaya aad iyo aad baan ku salaamaya nabad gelyo walaal joogtiin dhamaantiin video yar kooban oo ku socda ciyaar yar ee ka dhamaan laadga sawirada anigu waxaan idin diray hore waxaan ku diray soo qabtay inuu ku qof isaaqa soo qabtay qof isaaqa ma keenay annid denan isaaqo la dubay waa sawi nin isaaqo naasay waa weyn la deeyay deekana waa sawi anuu laakiin waxaan ku caayay dadka dhaqankiina
إذا واحد أفكنا أفكنا وعكايا أفكنا وعكايا يسافر ندبي قال لي عيب وينه قال لي عيب وينه مع إنك هو دوينا مرة هدرت العنبة هدرت العنبة قال لي يسافر ندبي وطبعا يقول هذا نوع نوع مرة وركعة والله في أبو إسلام يا نبتقول يو بقرت يو ونوع يتابع كلا دي إن شاء الله دبلي كريم بنت عبدي ولا الكرام لقوا كسب حياتهم كلا دي سوق لي إن شاء الله دبلي كريم تصور هذا نادي نبتقول يو